ya ka dhacday xarunta hay'adda dowladda hawada iyo madaarada Soomaaliland waxana hay'ad ay si rasmi ah xilka ay kula kala wareegeen maraayaha cusub ee hay'addaasi Umar Aadan Cabdullaahi iyo maraayihii hore ee hay'addaasi Maxamed Cabdi Rodol waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socda xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeyana agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta gudoomiyaha gudida commissionka maamul wanaaga agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dawladda marti iyo mas'uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday waxaan ugu horeen halkaas ka hadlay maraayihii hore ee hay'adda dowladda iyo hawada iyo madaarada Soomaaliland oo ka warbixiyay muddada uu joogay waxyaabihii uu qabsomay shaqadan iyo mas'uuliyadda lagu diibay marka ugu horeysa waxaan leeyahay ilaahay ku fudaydiyo ninku habboon baa tahay oo mar horena ka soo shaqeeyay meelaha muddo 7 sanoood ka badan adigoo airport manager iyo DG ba noqday hawshii la qabtay way badan tahay laakiin si intii ugu muhiimsanayd waxa weeye taxiway dheeraad ah waanu sameynay oo haddii diyaaray taxiwayga ay ku jabto meeshana haddii muddaday jirtaa waa ilaa iyo 6 sanoood aan taxiway kala lahayn taa waa la sameeyey calaamadihii magaraasa meeshii laga baxay exit-kii iyo entry-gii iyo wixii yaraa taasina howlahii aanu samaynay oon awl sida ahayn waa howlaha ka midka ah waxa kaloo iyaduna kulli inaan la xuso ah meeshan ICAO ayaa gacanta ku haysay maantana inama soomaaliyeed oo trainer ah oo license Soomaaliland la siiyey amba air traffic control ha noqoto amba qolada IAS-ta amba qolada fire marshals-ka amba kuwa kale intaasoo dhan dad magaranaysa Soomaaliland oo license-koodii leh iyaduna wax insha Allah wax lagu faani karaa macnaheedu maaha meel baynu gaadhno ajnabi waynu ka maaran kama inaan maarmin oo de kulli aqoonta waa inaan la siyaadiya laakiinse maanta waxaad u imanaysaa meel walba dad Soomaaliland maanta ku haya sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay Umar Cabdullaahi Aadan Cumar Sayid oo ah maraayaha cusub ee xilkaasi dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana uu eebbe ka baryay inuu xilkaasi ku garab galo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan halkan runtii kula wareegayo xilkii hay'adda duulimaadada iyo madaarada Soomaaliland oo runtii sidaa dadkaygu horey sheegeenba muddo dheer aan kasoo shaqeynayay oo ahayd halkii shaqadan ka bilaabay aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo sidaa Mukhtaar sheegayba dowladdiisa laf dhabarta u dhiibay xilalka dalka dhalinyarada qaranka u dhiibay aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa waxa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo qofka keliya waxa ma qabto waxaan runtii halkan ka ballan qaadayaa anigoo adeegsan doona khubaradii iyo agaasimiyaashii iyo madaxda hay'addan insha allahu sanadada soo socda inaanu jeexi doono wada horumara oo runtii qarankan u qalmo oo ah higsiga ay higsanayo madaaradu iyo duulimaadada Soomaaliland runtii Soomaaliland wadan ahaan waxaynu ku naalaa mandaqad istaraatiijiga oo geeska Afrika Ilaahay bay nagu beeray mandaqada istaraatiijiga waxay koobsanaysaa inaynu tartan kula jirno madaarada kale geeska Afrika waxa lagu tartamayaana waa wanaagga lagu tartamayaa waxa lagu tartamayaa shaqa wanaagga waxa lagu tartamayaa competency-ga waxaan isleeyahay Soomaaliland insha Allahu ta'ala markaan iskarabsano shaqaalaha halkan jooga iyo madaxda iyo dawladda iyo shacabkii oo dhan oo ina taageeray waxaan isleeyahay wixii qarankan u qalmay ee hay'adahan iyo adeega aynu madaxa ka bixinayno dhammaanteed sareyn u qaadi karnaa hadii Alla yiraahdo waxaan doonayaa halkan maanta kalmad kale inaan ka yiraahdo guud ahaan shaqaalaha hay'adda duulimaadada Soomaaliland runtii marka qof mas-uul cusub la keeno shaqaaluhu wuxuu iska bedelay maareeyaha cusub hebel buu bedelayaa iyo hebel kale buu bedelayaa iyo hebel buu magacaabayaa waxaan u sheegnaa horta maadaama Ilaahay iga soo dhigay subxaana wa tacaala qofkii ugu sarreeyay hay'addan qof alla qof wax dhibaato ah loo qaba ma jiro waxay naga dhaxaynayaa shaqa wanaag waxay naga dhaxaynayaa kay igu dhow wuxuu noqon doonaa ninka ugu shaqada wanaagsan
intaas kadib waxa ayagoon halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta gudoomiyaha komishanka maamulwanaagga iyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dawladda waxana xana ay soo dhaweeyeen xilkan cusub ee loo magacaabay Umar Cabdullaahi Aadan Umar Sayid waxana ay sheegeen in xilkaasi ay ku garab istaagi doonaan maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda dowlista hawada iyo madaxda Soomaaliland ee markii hore waan hambalyeynayaa maareeyaha cusub Umar Sayid Cabdullaahi Aadan ee wana la duceynayaa in Ilaahay xilka ku asturo waxa rajaynayaa Umar oo inaad arika inaga wanaajiso taqoladeeda kala noo ku yar daba soconaa inaad meesha noo sii qurxiso marka taa waxa rajaynayaa Umar Sayid inuu noqdo ninka soo baxa wana ugu duceynayaa saaxiibka wana hambalyeynayaa runtii horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee inaan ka soo qayb galo xafladan xil wareejinta ee maareeyaha cusub ee dowladmadeeda iyo madaxda jabhada Soomaaliland madaxweynuhu soo gaaray xilkan waa iska dardaaran yahay Umar Sayid aan iyada laftirkeega dardaarno oo hay'adani hay'ad udub dhaxaad ah weeye qaranka aqoonteedina uu leeyahay xoogaana waxa lagu xamilayaa inay fadhiday oo kor soo yara kiciyo insha Allah bismillaahir kariim Cabdi Qafaar oo ku hadlayay shirkadaha duulimaadyada ka sameeya madarka caalamiga ah Eagle International Airport ayaa dhankiisa soo dhaweeyay Umar Sayid waxaana uu ku tilmaamay shaqsi khibrad u leh dhanka duulimaadyada isla markaana muddo dheer ka soo shaqeynayay waxaan oran karaa hawsha aan u baahanahay waxa weeyaan waa in airport-ki iyo adeegiisi flafiyeeshinku uu bixinayay in sare loo qaado anigoo kugu tuhmaya tamar yaani tamarta waxa weeyaan waa energy qofku haddii aanu competency lahayn oo aanu maaragtay tamar aanay ku jirin waxa weeyaan de waxyaabo badan oo ayna tamartiisaasi gaarsiinayn ba jirta maadaama nin dhalinyar yahay energy fara badan uu ku jiro waxaanu ka rajaynaynaa in inta ugu badan ee adeega airport-ada Somaliland uu ku soo kordhin karo anaguna diyaar u ah wax alaaliya wixii imkaniyad ah aanu ka caawin karno maareeyo diyaar baan kuulanahay dhammaan tababarada shaqaalaha iyo maamul wanaaga iyo wax kasta oo aanu kala qaban karno Ethiopian Airlines ahaan waan ku soo dhaweynaynaa garabkaaga aanu taaganahay si kadib maareeyaha cusub ee hay'adda dowlista iyo hawada intaasii kadib maareeyaha cusub ee hay'adda dowlista hawada iyo madaxda Soomaaliland Umar Sayid Cabdullaahi Aadan ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ka koobantahay iyo madarka caalamiga ah